duwan haday maanta joogaan raalli ha la wada ahaan tixdeennani maaha dawshad ma daahana tani siyaasad duruu ma daahana tani siyaasad duruuftiyo nolosha suuqa dadweynaha waayihiisa xogaan ka diyaarshay weeye haddana waa yara dacaayad haddana waa yara dacaayad hasaawiyo duurxul weeye dabuub maadaysa weeye la saayira deedankeeda ninkay daarto ha qoonsan ninkay doonto ha faanin ninkay damaqdo ha ceebsan dembinayaan loo malayn waxa yara ducaducaysa balandiraroon ma gaago dibnaha aan horu dhaqaasho halkay mansad u duqayso mucda u deedan aan bilaabo mucda u deedan aan bilaabo dahaarkay nooga qaado dhagaa daacadu haneeya quluubtana soo dabaal maxaa duni duni la yaaban dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo nin gaari wataa dameerle dariiqa xidhuu ka yaab dameerle bas buu ka yaab baskiina dareewalkiisu dukhaanlii buu ka yaab dukhaanlena booyadayda diyaaradisuu ka yaab waxa u daran booyadiina jaadlaha dusayuu ka yaab waxyaabahaad sida joogtada u arkaysa waxaa ka mid ah adoo gaari wato oo suuqa hargeysa maraya hadduu qof iskaa hortaago hoonkaad u tumiyo wuu kaa dhaqaaqay hadduu dee dhaga qabo hadduu dee qofku dhagala iyada mid dhaga qabaa kaxaynoo hoonka u maqday dameer laga degay oo kii wadayna ka degay weli dariiqa ma istaagay adigoo gaari wata weligaaba hoonka tu ama dhaqaaqayo dameerle nin gaari wataa dameerle dariiqa xidhuu ka yaab dameerle bas buu ka yaab baskiina darawalkiisa dukhaanlahanu ka yaab dukhaanlena booyadayda diyaaradisuu ka yaab booyaduu kama baydhayo dee dukhaanta kuwa kale way ka baydhayaan waxa u daran booyadiina jaarlaha dusayuu ka yaab mid kasii axmaqsanba booyad waxa u daran booyadiina shaadlahan tusayuu ka yaab maxaa duni duni la yaaban dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo baxsane iyo deero moolba afdiinliya faarax joome taarii ka dhisnaa hargeysa ayaa dahabshiil ka yaabay halkuu dahabshiil ka yaabay oomaarka sagaalka dabaqa omaarna dar buu ka yaabay hadhowta kasii dambeeya waa daba ka werwer artoo mid kaa dheer miyaa la dhisi waayo omaarna dar buu ka yaabay hadhowta kasii dambeeya maxaa duni duni la yaaban dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo dhakhaatiirtii dalkeenna kiniinka la daabulaayo kuwii dabadaa ka yaabay tiktorkeennina wadaadkan dabiibajinkuu ka yaabay wadaadkii diin lahaana cilaaj lahaan duubka weyne bukaanka qur-aan u doonta dardinaya maajaroorka ku daadinayuu ka yaaba maxaa duni duni la yaaban dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo sultaan iyo beera daaje samow darajaale caaqil markii xeer dhaqan la daayey cumaamadi darajo beeshay afmiishaarki iyo dilaalkan duuflaabkaabuu ka yaaba duuflaalkaabuu ka yaab tan yare sixir bararkan maanta qalaadubayuu ka yaab daruurigan qiimihiisu dayaxa koray buu ka yaab haddii uu dollar baasku mar un soo degi lahaana bankigan lacagtii dalkiisa dareen waayuu ka yaab adeegii dirista saadka markuu ii dahab ku duufay halkaa ayaa loo qaadanay xayeysiis xilli horena way ahayd qolay makacbata hadduu lasii dhaco raalli ha la wada ahaa mar hore waa nagii raalliyaashaa bixiya adeegii dirista saadka markuu ii dahab ku duufay markuu dalabka internetka dareeray xawaareheed durtaba telesoonna waatan gadaalka samtel ka yaabta ninkii daasbacad la haystay dharkuu dekadiiyo cashuurta ku soo dejinaya dhoofka dawaarlahan uu ka yaabay agtiisa ku daabacaya tijaartanaan diirnaxayna dantii guud baa ka yaabta dantii guud baa yaabta tijaartan diirnaxayna dantii guud baa ka yaabta maxaa duni duni la yaaban dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo
dadweynuhu wuxuu la yaabay siyaasadda dowladdeenna iyana goldaloolladeeda iyada uun dadi karaynin waxay daralla la yaabtay dagnaanta mucaaridkeeda dabeeto mucaaridkeennii wuxuu dayayuu ka yaabay danaystiga baarlamaanka haldoorkii baarlamaanku markii uu digiga xooday duqayd iyo guurtideena la doorsaday buu ka yahay maxaa dunidunin la yaaban dareenka la yaabitaanka in laynooluhu ma daayo xukuumaddiiba mucaaradkii la yaabto dadweynihii baa xukuumaddii la yaabay xukuumaddii baa mucaaradkii la yaabay mucaaradki baa baarlamaanka la yaabay baarlamaanki baa guurta la yaabay a wuxuu yidhi maxaa dunidunin la yaaban dareenka la yaabitaanka in laynooluhu ma daayo duqii madaxweyneheenu ducaysanay muuse biixi degdegistiis buu ka yaabay beri hore ah duqii madaxweyneheenu markuu muuse musharax ahaabe duqii madaxweyneheenu ducaysanay muuse biixi degdegistiisuu ka yaabay wuxuu muusena ducdiisa deelqaafkiisii ka yaabay darbana in cali waraabe ha yeeshee faysal dooda markuu sii dulu dhibaayo waddani buu dib uga yaabay cirana cirana u cidkaa dan seegay mucaaridkan dowladoobay damiirkiisu ka yaa maxaa duni duni la yaaban dareenka la yaabitaanka in laynooluhu ma daayo farmaajaa dookhadeeyey dabka iyo qarax iyo rastaasta dagaalka shabaab ka yaabay shabaabtina doorismoodkan dabaashaba aan aqoon isu yahay dowladguna durdurinayay ka yaabtay kani muxuu ahaa bay dhahdeen maxaa duni duni la yaabay dareenka la yaabitaanka in laynooluhu ma daayo doonidu markabkay ka yaabtay dahriga qaadkiiyo muggiisa degtiiyo qorigii gamcuuna dubaabaduhu ka yaabay bayloodkiiyo duuliyiina daroon iskan uu ka yaabay maxaa duni duni la yaaban dareenka la yaabitaanka in laynooluhu ma daayo waxay daacadii ka yaabtay dunuubaha maanta jooga daciifkii wuxuu ka yaabay wuxuu mudanaayo daalin duqii waayeel ahaana da'yarihii buu ka yaabay raggii baa dumar ka yaabay darmaanta inaan ahaydna doobkay ka cishoon lahayd damacyi ayaa ka yaabay waa hablaha qaar markay culimmadii darjiday diincaygii baa ka yaabay subxaana allah insaankii markuu isdoorshay dugaagii baa ka yaabay maxaa duni duni la yaabay dareenka la yaabitaanka in laynooluhu ma daayo anigu duul baa la yaabay calmaanigan diin la-aanta ku daakirayaan la yaabay waxaanse ka diiqadooday dhallinyaradeenna duufsan halkuu dooku ammaanay xaragadaanshood ku geeyey nin weynoo doorkan maanta dayacayoo cawradiisa intuu dabadiisa muujay daawadalaankaya ninba meel bay ka gashay baqaasha way